بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسان رجيستيال ميلو الباجوكتان هل كان واريديو كل مية قضبضة وراركان إدهاء نمانتنا وحاقوا واوين شركة كينيا ايرويس او مدكة ديب دولمات كي يقوه الرئي مانتكا بلابا يسمقال دا مقديشو بنام بحلو غسو هرجيدة دورة شادة كوفر قلبيد يحارق مقتار روبو او مانتكا دعاي دقمدة برد عليه قبل كباي amaan ka magaalada Baydhabo oo aad loo adkayay iyo diyaar garowga doorashada Barito oo laga dareemayo magaaladaasi faahfaahina laga helayo qaraxmiino oo ka dhacay gobolka Shabeelada Hoose madaxweynaha Puntland oo maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax xilli wali uu taagan yahay muran ka gudiga xalinta khilaafaadka ee maamulkaasi booliska dalka Talyaaniga oo xireen in Soomaali ah oo lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda Daesh madaxweynaha Mareykanka oo Turkiga ka diiday inuu u soo gacan geliyo wadaadka Fathullah Gulen qaramada midoobay Israa'il waxay ku eedeysay inay burburinayso xabad joojinta lagu kala dhaxeysay dalka Lubnaan iyo Jose Mourinho oo laga ceyriyay shaqadii tababarnimada ee kooxda Manchester United intaas waxa ay ahaayeen qodobadii warkeen ugu waaweynaa imikana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhameystiran wadajir waxaan kugu ramayaa duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo Hawlul Ubayd warka waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed taariikhduna waa 18ka bisha 12aad sanad 2018ka soo dhawaada dhageystayaal warkii oo fidsan waxaan noo soo socda war ku saabsan diyaaradaha shirkadda Kenya Airways oo Muqdisho duulimaadka ugu horeeyay ka bilaabaysa hasaatee aan ku bilowno wararka gobollada Baaye Bakool barnaamij looga soo horjeedo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee maalinta bari loo madalsan yahay iyo xariga loo geystay wadaadka liiraado Sheikh Muqtar Robow oo dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ugu xiran ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Bardaale liiraado oo gobolka Baay ka tirsan wariyaha Yunis Duran Cali warkana noo faahfaahiyo degmada Bardaale ee gobolka Baaye maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ka dhacay banaanbax weyn oo looga soo horjeeday doorashada xilka madaxweynenimo ee bari lagu wado inay ka dhacdo magaalada Baydhabo iyo xarigii loo geystay wadaadka Muqtar Ruwo Abu Mansuur dadka dibadbaxa dhigayay iska kelimid xaafadaha kala duwan ee degmadaasi ayaa ku dhawaaqay erayay iga soo horjeedaan doorashada bari lagu wado inay ka dhacdo Baydhabo iyo xarigii dawladda dhexe u geysatay wadaadka Muqtar Ruwo Abu Mansuur kana mid ahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa ka dhigay degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa la hadlay idaacadda kulmiye waana kuwan waxaan ka ballanbaxaynaa falka loola kacay Muqtar Ruwo dad aad u tiro badan waa anagu maana tirkoobin xaafadaha degmada kulligood way soo wada baxeen marka dadna tirkoobi kara maaha aad u weyn dadka binaanbaxa dhigaayo waa deegaanka degmada Bardaale dhalinyaro ulmaawdiin oqonyahani hooyooyinka maalul eeg waxaan nahay caruurteena ma garatay annaga ujeedkeena wuxuu yahay in la soo daayo madaxweyneena oo Koonfur Galbeed Muqtar Ruwo Abu Mansuur samayba diidinaa barnaamijka oo nahay dowlad rahani soo bidi Sheikh Muqtar Ruwo Ali Abu Mansuur oo nahay si oo nahay dambalaaqay la kagaadi oo Baydhowlan ku gaadi oo nahay tolshay ka dhaajarna ku gaadi galadka aan doonanay soo biyaahay oo waliba maybay sheed amisom oo nabad ilaalin ahayd inaan kaalada inay soo biyaahay ku binaan baahay arintaas diidina jeeyamiin ma ogolaadaan oo kale yelena mayba kulena walaayo waljarmee doorashimee doorasho oo nahay reer Koonfur Galbeed dhamaantii oo siminin ma odyaalka diideen ulmaawdiinka diideen walbool garadaa diidi walaayo walaani galiyo ma bulshada dhamaantii reer Koonfur Galbeed si umada dhanyin diideen maalinnimada birriya ayaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorashada xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi oo ay u taagan yihiin musharaxiin tiradoodu gaaraysa 5 musharax sidoo kale doorashada birri lagu wadaa in ka dhacdo Baydhabo ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo weli dowladda dhexe u xiran yahay Muqtar Ruwo Abu Mansuur kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi balse maalinnimadii Khamiista ayna soo dhaaftay ayaa amar ay bixisay dowladda dhexe lagu soo qabtay Muqtar Ruwo Abu Mansuur dhinaca kalena ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aad loo adkeeyay iyadoo diyaar garowga doorashada Barito laga dareemayo magaaladaas wariyaha Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow ayaa ka wareysanay warkan aad baan u mahadsantahay Cabdiqani waxa inta lagu jiraa diyaar garowgii ugu dambeeyay oo ku aadan doorashada Barri oo 19 ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay lana dooran doono madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si weyn loo adkeeyay amniga ee gudaha magaalada Baydhabo gaar ahaan goobta ay doorashada ka dhacayso waxana lagu arkayaa ciidamo cusub oo isugu jira kuwa nabad ilaalinta midowga Afrika ee Ethiopia iyo kuwa federaalka
marka waxa sidoo kale in magaalada gudaheeda lagu arkayaa ciidamada kala duwan oo in kuwa xuga dalka oo sida booliska nabad sugida iyo militaryga oo iyaguna in qaar ku jira la geeyay in baraha control ee laga soo galo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay in waxa kala cabdoonay in xusid mudan in oolka doorashada ay ka dhacayso in maanta in loo sii dhameystirayo in dhamaanba wixii agab ahaa oo la keenay sanduuqyadii lagu codeyn lahaa sidoo kale waxa la keenaya in printeradii lagu daawici lahaa wax walba oo loo baahan yahay agab ah oo doorashada biri ka dhici doonta magaalada Baydhabo sidoo kale waxa jira kulamo ay leeyihiin lamaha amaanka ee Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo waxa la filayaa inay ka soo saaraan amarro ku aadan in maalinta biri ee magaalada aanan ka shaqeyn karin gawaarida nooc loo yaqaan bajaajka iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa biyaalka caadiga marka wiilin kasta aysan soo saarin laakiin waxa inta marka magaalada wadi weynaanayo ama shirar ay ka dhacayaan waxa ay naadaheeda in magaalada la kala xiro marka dadkuna si weyn ayay u hadalhayaan doorashada biri ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay wariyeena gobolka Bay ayuu kaasi ahaa Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yiro oo faahfaahin naga siinayay xaaladda magaalada Baydhabo iyo amanka sida loo adkeeyo maadaama maalinta biriya ay loo balansan yahay in magaaladaasi ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Diyaaradaha ay leedahay shirkadda Kenya Airways oo Kenya laga leeyahay ayaa muddo kadib waxa ay duulimaadka ugu horeeyay maanta ka bilaabaysa magaalada Muqdisho. Xaalul Cabeed warkii la akhrinaysa ayaa noo sii faahfaahinaysa warkan. Shirkadda Kenya Airways ayaa maanta si rasmi ah waxay u bilaabi doontaa duulimaadkeeda ay ku kala bixinayso magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi 15kii bishii November ee la soo dhaafay ayuu qorshuhu ahaa in diyaaradda Kenya Airways ay duulimaadkeeda ka bilowdo magaalada Muqdisho yeeshay dib u dhac ayaa ku yimid saraakiil ka tirsan waaxda duulista hawada Soomaaliya ayaa keenay u xaqiijiyay in maanta ay shirkadda Kenya Airways Muqdisho ka bilaabi doonto duulimaad diyaaradeed sidoo kale shalay waxa hadalkan sheegay gudoomiyaha fulinta ee shirkadda Kenya Airways Sebastian Mukos diyaaradda Kenya Airways ayaa la filayaa in labada duhurnimo ay ka soo degto garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho daqiiqado ay naga xigeen. Faahfaahina ayaa laga helayaa qarax miino oo ka dhacay gobolka Shabeelada Hoose sida uu ku soo waramay wariyeena Axmed Abuukar Sabriye. Wararka idaacadda kulmiye ay ka helayso deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa ku soo waramaya in duleedka deegaankaas uu ka dhacay qarax miino ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah. Goobta lagu aasay qaraxa ayaa marin u ah ciidamada militaryga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeelada Hoose, balse qaraxa ayaa saameeyay dad shacab ah oo halkaas ka agdhowa. Gudoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu sheegay in qaraxaas ay ku dhaawacmeen 4 ruux oo shacab ah, 3 ka mid ah ay caruur yihiin, midna dumar tahay kuwaasi oo ka agdhowa halka qaraxu uu ka dhacay waxaase uu beeniyay in lala beegsaday ciidamada dawladda ka tirsan oo inta badan halkaas isticmaala wakiilada jidka ayaa waxay u dambe ugu aaseen dadka ciidamada ay yiraahdeen ayaga ugu talagalay iska dhigeen balse laala wadada ashkaliga yiraahdo shukundaariyo oo mara jamaale ilaa iyo galween ilaa boolmareer ilaa shangaari ka dhaca kaliyaasi ay saareen buundadiisa oo ku taalo deegaanka galween meel kamid ayay dhigeen dambe u dhigeen dambadii ayaa dad shacab ayay ku qaraxday oo islaan oo masaakiin oo meesha maraysay iyo saddex cunug oo yaryar oo xataa ciyaalkaana dugsi gaarina saddex jir iyo laba jir iyo hal jir meelahaas ahaa ayaa wax ku gaarin marka dhaawaca gaarayna way ahayn dhaawac weyn oo ilaaha ka badbaadiyey xagatimo yaryar ayay noqdeen marka qaabkaas ay wax u dhaceen meelo wadada ay maraan ciidamada ayay ahayd balse meel ciidan gooniyo maraan ma aysan ahayn shacabka masaakiintaana way marayeen dhinaca kale Al-Shabaab war ay soo saartay oo ay ku sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ayay sheegtay in ay la beegsatay ciidamo ku sugnaa bar control oo ku taala duleedka Golweyn khasaare dhimasho iyo dhaawac ahna uu ka soo gaaray ciidankii halkaas ku sugnaa inta badan Al-Shabaab waxa ay miinooyin ku aasaan wadooyinka gobolka Shabeelada Hoose kuwaasi oo marin ahaan u isticmaala ciidamada militaryga Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeelada Hoose deegaanada ka tirsan Axmed Abuukar Sabriye idaacadda kulmiye afgooye Puntland hadaan eegnaa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi xilli ay taagan tahay ama uu jiro muran ka dhashay guddiga xallinta khilaafaadka ee maamulkaasi
wariyaheena cumar maxamed soomane haynoo faahfaahiyay warkanna. madaxweyne cabdulle maxamed cali oo muddo xilhayntiisu ay ka dhiman tahay wax ka yar 15 cisho ayaa maanta magaalada garoowe ee caasimadda puntland waxa uu ku qabtay xaflad uu ku shaacinayo inuu ka mid yahay xubnaha musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxweynaha puntland 2019 taasi oo la filayo in 8da bisha janaari ee fooda nagu soo haysa lagu qabto magaalada garoowe xafladda shaacinta cabdulle maxamed cali waxa ka qaybgalay xubno ka tirsan golihiisa xukuumadda xilka ka dhamaanayo isimada waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland Cabdulle Gaas ayaa sheegay in muddada xilka uu hayay uu ku guuleystay waxyaabo badan halka kuwa kalena ay u dhiman yihiin waxana uu soo qaaday hadii mar kale uu qabto xilka madaxtinimada maamulka Puntland uu dhameystiri doono waxyaabaha qabyada ah ee uga harsan muddada loogu talagalay in muddo xilhayntiisa madaxtinimada maamulka Puntland uu ku dhameysto waa kan Cabdulle Maxamed Cali madaxweynaha maamulka Puntland oo xilka ka dhamaanaya isla markaana maanta xarunta jaamacadda Bariga Afrika ku shaaciyay in uu ka mid yahay musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxtinimada ee Puntland kamida xubnaha musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada madaxtinimada Puntland ayaa dhankooda si aad ah ula socday qodobada uu jeedinayay Cabdulle Maxamed Cali waxana ay ku dhaleeleen sida ay hadalka u dhigeen waxqabadka uu ballan qaaday Cabdulle Maxamed Cali 2014kii balse xilligan ballan qaadada kale uu sameeynaayo uusan ka dhabayn doonin maadaama uu ku fashilmay waxqabadkiisa muddadii uu xilka hayay talaabada ku dhawaaqista Cabdulle Gaas ee musharaxnimada madaxweyne maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaysa iyadoo wili uu taagan yahay khilaafkii ka tagnaa magacaabistii dhawaan uu digreeto ku soo saaray xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada maamulka Puntland musharaxiinta qaarkood ayaa arrinkaasi ku tilmaamay min Cabdulle Gaas uu guddan leeyahay magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka dana gaar uu ku doonayo in markale uu ku soo baxo doorashada madaxtinimada ee maamulka Puntland si la mid ah isimada dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada doorashada ka qaybgalaya ayaa dhankooda Cabdulle ku eedeeyay in uu faragelin toosa uu ku hayo soo xulista xildhibaanada ka qaybgalaysa doorashada madaxtinimada ee maamulka Puntland Booliska Talyaaniga ayaa xiray nin Soomaali ah oo lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda ISIS. Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa warkan soo koobaya. Booliska Talyaaniga ayaa sheegay inay xabsi dhigeen Soomaali looga shakiyay inuu xiriir la leeyahay kooxda la magacbaxday Khilaafada Islaamka. Umar Xasan Ibraahim oo ah 20 jir ayaa booliisku waxa ay sheegeen inuu qorsheynayay weerar uu ku qaado kaniisada ku yaalla dalka Talyaaniga oo ay ka mid tahay kaniisada ugu weyn ee Roomaanka oo ku taalla magaalada Vatican. Booliska ayaa warfidiyeenada u sheegay in Umar Xasan Ibraahim uu yahay Soomaali si gaar ah uga soo jeedo gobolka Bari kaas oo qamistii la soo dhaafay loo xiray tuun ah inuu xiriir la leeyahay kooxda Daacish. Booliska dalka Talyaaniga ayaa Umar baaritaan ku hayay in ka badan hal bil ayagoona sidoo kale soo bandhigay cadeemo ku aadan in Umar uu ka tirsan yahay Daacish. Booliska dabagalka Umar Qaabilsana ayaa sheegay in la maqlay Umar oo ku leh ruux kale waxaad qarxisaa dhammaan kaniisadaha ku yaalla Talyaaniga. Sidoo kale booliisku waxa ay soo bandhigeen wadashekeysi kale oo Umar ku leeyahay waxa uu ku dhintay wadadii Alle ninkii toogashada ka geystay isbuucii la soo dhaafay suuq ku yaalla magaalada Strasbourg ee dalka Faransiiska halkaas oo ay ku dhinteen 5 ruux. Booliska dalka Talyaaniga ayaa kordhiyay sugidda amniga kaniisadaha kadib markii ay kordheen weerarada ay kooxaha Al-Qaacida iyo Daacish ay ka geystaan goobaha ay ku cibaadeystaan dadka heesta diinta Masiixiga. Wa mahadsantahay Cabdullaahi. Waxa inoo soo socda war la xiriiray Jose Mourinho oo laga ceyriyay shaqadii tababarnimada ee kooxda Manchester United balse markan. Duulimaad raaxo leh, degdegsiimaya amaano ee Djibouti u doono. Kooxda kubadda cagta ee ka dhisan waddanka Ingiriiska ee Manchester United ayaa ceyrisay tababarahoodii Jose Mourinho. Mourinho waa la saadaalinayay in uu ka imid kooxda ay ceyrin doonto. Arintan waxaan kala sheekaysan doonaa studio aan kula jiraa wariyaha dhinaca ciyaaraha Maxamed Shoori Nuur Barakaad Maxamed soo dhawow goor soo baxay warka ku saabsan Mourinho laga ceyriyay shaqada tababarnimada Man United.
qadar hadda laga joogo 30 daqiiqo ayay warbaahinta dunidu shaacisay Jose Mourinho macallinkii reer Portugal ee hoggaaminaya Manchester United in laga ceyriyay waxana ay timid markii qoraal rasmi ah uu ka soo baxay kooxda kubadda cagta ee Manchester United taas oo looga mahadcelinayo waqtigii fiicnaa ee uu kooxda la qaatay dadaalkii uu ku bixiyay looguna rajaynayo mustaqbal wanaagsan oo lagu xaqiijiyo shaqadii kooxda uu hayay halka ay ku dhantahay Kobiya toban dibcood ayaa markaa kooxdu u jirtay afarta ugu sareysa horyaalka wadanka Ingiriiska 19 dibcoodna Manchester United waxay u jirtay booska koowaad oo ay ku jirto kooxda Liverpool guldaradii xaddi dhacday oo Anfield ay ka soo qaateen ayaana loo sabeynayaa inay soo dadajisay macallinkan oo markii horeba culays xoogan u haystay toddobaadkii hore warbaahintu Burhano waxay shaaciyeen 900% kalsoonidii ka jirtay qolka dharbadalashada in markaa uu lumiyay hadii shaqaalihii ciyaartoydii iyo dadkii kale ee qolka ka shaqeynayay macallinku isqabtaan caadiyanba waxa la fisho waxay tahay in isaga la eryo waxay isku dhaceen Paul Pogba oo markaasii ku guuleystay koobka dunida oo qaranka Faransiiska la qaaday dhammaan ciyaaraha kooxdu wuxuu ku hayay kursiga keedka kulamada qaar ayuu beddel ku keenayay waxay isqabteen ciyaartoy kale oo markaa iyagu la saftay ciyaaryahanka la yiraahdo Paul Pogba marka tiraya toy oo isqabteen ayaa natiijada kooxda kala dhantaalaysay waxayna Manchester United iminka muujinaysaa inay xal u aragtay in la eryo macallinka intii la bedeli lahaa dhowr ciyaartoy oo kooxda ka mid ah yaa haye marka xilkiisa loo soo dhiibay la soo dhanaya Sky Sports Gordo waxa bogada Twitterka ay ku daabacday warka sheegaya Michael Carrick haligii hore ee kooxdan oo haddaba caawiya u ahaa Mourinho in uu sii hoggaamin doono shaqada tababarka ee kooxda United inta kooxdu ay ka soo magacaabayso tababar cusub waxana la filayaa in iminkaba ay eegi doonto ama ay fiirin doonto cidda ay ku bedeli lahayd Mourinho marka maalinka hore ayayna ku beegneyd markii kooxda Chelsea laga eryay marka waxaad moodaa toddobaadkii sii ceyrinta un inay ku soo beeganta mar kale in la eryo Mourinho ma kooxda kale soo maray horta Ingiriiska marka la filayshay ama xataa caalamka waxa lagu xasuustaa 2004 kooxda Porto waxa kale oo Burhano uu soo maray nadiga Chelsea oo mar intuu ka tagay uu dib ugu soo laabtay Inter Milan oo 2010 Champions League uu la qaaday La Liga Spain uu soo rageliyay Real Madrid Manchester United waxay ka mid ahayd kooxaha waaweyn uu tababarahan soo maray marka waxa la eega doonaa isaguna cidda xigta ee uu qaban doono mar hadii shaqadan laga ceyriyay La taliya sara oo aqalka cad ah ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka diiday dhigiisa madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan inuu u soo gacangeliyo wadaadka Fathullah Gulen kaas oo degan dalka Mareykanka. Dowladda Turkiga ayaa dhowr jeer oo hore ka dalbatay Mareykanka inuu u soo gacangeliyo wadaadka Fathullah Gulen oo ay aaminsan tahay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay afgaanbigii fashilmay ee ka dhacay dalka Turkiga ku dhawaad 3 sano ka hor. Laga soo bilaabay 15 July 2016, dowladda Turkiga ayaa xabsiga dhigaysay kumanaan ruux oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin wadaadka Fathullah Gulen oo ku nool Mareykanka. Warbaahinta NBC ayaa bishii la soo dhaafay baahisay in dowladda Mareykanka ay qorsheynayso inay Turkiga siiso Fathullah Gulen si ay dhankooda u soo afjaraan baaritaanka ay ku hayaan dilkii wariye Jamal Khashoggi oo 2 October lagu dhex dilay qunsuliyadda uu Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Warkii dhigaystayaal oo kala socotay radio kulmiye magaalada Muqdisho xilligan waa naga inta cid uu dhaafay dib ay kaga heli karaan radio kulmiye.com iyo Facebook oo hadda toos aan nagala socotaan maani wanaagsan meelba joogtaan.